بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا ملك الدنيا تعالى كجوكتان رمضان ونكسن وبرنامج كيني قدو مانتا وأنا كجاهد إن أنت بدن حالات دا قبل قدو سياسة دا قالها يا دقنك برنامج كا مانتا وحنا كجاهد دونا دور الرموت أو رنتي مهمة هو سو سكوتشرا الرمها عكرا دور صدا يو دور صدا دعامات كمجال دا قرب هري أو مملكة جبلان وكم سوكسية هاي arta ayaynu ka hadli doonaa iyo arrimo badan oo kale oo ku xeeran barnaamijka waxa ay ugu martay aqoonyahan Cabdi Shire oo ku macdheer Asad Jiicu oo jooga dalka Mareykanka sidoo kale engineer Idris Hassan Farax oo asagana ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed gaar ahaan gobolka Gedo akhyaarta soo dhaweyn kadib waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo inta aan ku soo dhaweyn bal aararta runtii gobolka Gedo markay dadku maqlaan waxyaabo badan ayaa dhagaha ku soo dhaco gobolka Gedo وقبل تاني أنتي بربر الصومالية يعني دمروج الصومالية بربرتي لبعتوين بدن يلبى حد جاي وقبل وعي حقوقية أساسية ها دولة دي كلا دمبيجي وما يسكت على الكقابوين دمان فنتي غير جدو وحيت السنين إن لقى عن تقولينه يو نلام كوجا نلالد يتسياسة ده أرمى هسي أيام فنتي فلنقين دولنا مدن عبد الشير كسلو بالدورشة جود الصومالية يهلك وحمريان بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed waxaan Faisal kaaga mahadcelinayaa adigaa baahda Aero TV dadalka aad u haysan bulshada marka u soo gudbo su'aashada waxaan ogsoonahay doorashada Soomaaliya xilliga maanta ah waxay maraysaa heer in fact gabagabaha laakiin su'aashu waxay tahay doorasho ma lagu tilmaami karaa taas ayaa waxay marka tahay mid u baahan in la kor istaago waxaan ognahay barnaamijka doorashada ee Soomaaliya waxay ahayd in la aado cod iyo qof arintaas uu marka ma suuragelin sababo jira oo ah qaab dhaqanka bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa hadda hoggaamiya ama liidka u ah oo ah maara dadka elite ka ah hadda xilliga kan ee hoggaamiya Soomaaliya oo ah dad marti aad ay tiyadoodu u leedato isla markaasuna waqtiyadii ay dalka hadda maamulayeen xilligii burburkii kadib ah dad ay ku badan tahay waxaa loogu yeero horgalka oo ah dad aan lahayn maartay hay siyaasadeed iyo hoggaan aragti fog ayaa waxa ay sababeen in ay hor istaagaan gaar ahaan dowlad goboleedyada Soomaaliya maanta doorashada codka ahayd iyo qofka inay ka dhigaan doorasho dadban. Haddaba doorashada dadban ee maanta dhacday waxaad ogsoon tahay xilligii hadda burburkii kadib waxaa jiray saddex dowladood oo laba dowladood ka mid ah dowladda ay ahayd dowladdii koowaad ee uu hoggaaminayay Sheikh Shariif oo ahayd dowlad ku meel gaar ah iyo dowladdii Xasan Sheikh oo ayadana markaa ahayd looga baxay ku meel gaarka oo ahayd dowladdii markaas heshay Jaaniska in dalku uu ka baxo ku meel gaarka iyo dowladda xukuumadda uu hoggaamiyo Xuseen Cabdi Maxamed Farmaajo saddexduba iyo waxa ay ku yimaadeen iyo qaabka ay ku soo wada baxayeen waxay ahayd doorashadii aad garanaysay oo ahayd maaragtay midba midda kale ay ka sii liidatay oo ay lacagta ahayd codku waa lacag bixis waa lacag codku waa qaadasho lacagtuna waa qaadasho codkana hal laysiiyo waxaad moodaa marka doorashadan maanta ah ee dhacday inay ahayd tii ugu liidatay taasuna ay sababtay dadkii siyaasadda ku jiray oo u tartamaya maanta naftarkooda isla ayaga oo ah dadka hadda tartamaya aana dad la soo wada tishaabiyey inay sababeen nasiib darro xilligii hadda markii ay xukuumaddan hadda xilligaani uu dhammaaday waqtigii la rabay in doorashada lagu qabto waad ogeyd dalka waxaa la geliyay dagaal waxaana lagu kiciyay qabiil taas marka waxay keentay in xukuumaddii xilligaa jirtay gaar ahaan xukuumaddii golaha wasiirada uu hoggaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in loo igmaday inuu dalka gaarsiiyo doorashada dabcan taariikhdu iyada ayaa iska waramaysa waxaad moodaa madaxweyne Xuseen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ku sifaysan yahay bulshada Soomaaliyeed maanta way ogtahay waxa uu ku sifaysan yahay qof aan u muuqan mas-uuliyaddii
لوي مري وذكرت مانتي دور الشدي إن أيضا غيبة كم ذهي أي مغنتا هاي مانتي لداري اللي بعنا دي أنت أيضا وان وقام علينا طبعا اللي كان هذا نارت علي اللي بعنا لداري طبعا وعمر لوان كي سومالي وهذا مانتي شرا سؤال شو مركا وعيت هاي شيء يقول له يا أصل مرة دي أصل كدولة دي ماذا سومالية أي مركب كوبات كتمت قبيل ودولة قبيل ما نغضه مركب لبعض طابق كبيرا وضدك سومالي المانتا يخاتين أنا سومالي دي سنهين ضد ديارو أفدراليزم ك مركب يو دستور كمانتا نويا لإنتا با واحد مدى واحد دياريين وإدراف غريين أدفزري الدولة دي هي بربريي دولة دي سومالية iyo dadkii siyaasinta aha ee hanka yara ayagu markaas rabay in ay dalka iibiyaan waxa la socota marka waxa la oran kara xilligan xilibanada waxa la dhaariyay mahsuulkoodu wuxuu noqon doonaa hadii mar hadii laga tagay waxyaabaha dastuurka aha oo ay sharciyada la jibiyay waxa kamida waa hadda maanta ka maqan doorashada maanta la dhaariyay Soomaaliya waxa ka maqan gobol dhan oo kamid ah gobolada gobolka labaad ugu weyn ee Soomaaliya gaar ahaan gobolka Gedo oo kuraastiisi ay qaybsan tahay oo aad garan karto hoggaamiyaha dowlad goboleedka Jubaland oo aad garan karto waxa uu ku fadhiyo ama ku saleysan yahay aan ahayn mid sharci ah oo qaybti asagu u doortay oo ku soo qaaday diyaarado geeyay Kenya iyo qaybta dhinaca kale ee Yemen ee Puntland naftirkeedu ay la mid ahayd waxyaabaha doorashada ka dhacay marka waxaan oran karaa markaan soo duubno ka maqnaashaha Gedo iyo xubnaha kale ee baarlamaanka ee aan joogin oo loo gudbin baarlamaanka la dhaariyo taas marka kowaad waxay xad gudub ku tahay sharciga dastuurka 4.5 ka ee Soomaaliya ka jira iyo aadiyku meel gaar ka ay ka jira waaye waxay ku tahay dambi isla markaana waxay dambi ku tahay dadka bulshada Gedo ayay ku tahay dambi marka waxaan oran karaa baarlamaanka maanta jooga waxaan arki doonaa fariin bi aad u farabadan oo dhici doona sidii baarlamaanka hadda tobnaad oo garan karto xayaabi aan ku hayo fariin biga laakiin waxa iimaan doona dad ayagu ba is haysta oo qaabka ay ku soo baxeen ay sarayn qaab xalaal ah marka waxa laga filan karo anigu waxaan aragtay han qaba Soomaaliya inay maanta ay tahay maalin madow ay gashay oo ay markaasuna dawladda Soomaaliya waxa ay ku nooleyd xagga Ilaahay ayay ka nooleyd shacabku waxa hortaagan dadka aad arkayso siyaasiyiinta tawaan uu iman doona geesi lama gaagixiyo tawaan uu iman doona arrinta shacabka imikan waxaan u yeerayaa engineerka qodobka labaad waxa uu leeyahay yaa gacan toogleynaya xaaladda gobolka Gedo gobolka Gedo gacan toogleyn baa ka jirta waayo cidda sida dabta uu gacan toogleynayso doorasho inay meesha ka dhacdo bismillaah dabcan waa iska muuqataa cidda xariga lama sitaana madama Soomaaliya ay ku heshiisay nidaamka federaalka waxaa muuqato gobolka Gedo iyadoo la adeegsanayo awooddii sharciga ahayd oo sida ra-iisul wasaaraha guddiga baarlamaanka guddiga doorashada heer federaal oo adeegsanayo awooddii sharciga ahayd inay ayagu qabaailadoodii iyo deegaanadoodii intay doorashadii laga soo qabtay deegaano kale sida power share baa loo talagalay meeshaan inuu power share noqdo waxaad arkaysaa ra-iisul wasaarihii oo ku haysto madaxweynihii qabiilkiisi ama deegaankiisi waa qariib waay anaha dadka Soomaaliyeed mar haddaan sharci la ilaalinaynin mar haddaan la xishoonaynin mar haddaan haba yaraatee wanaagga xadiisa la aadaynin waxaa dhacaya waxyaabaha hadda dhacay
sida muuqato gobolka gedo isbaara loo dhigtay. Isbaaradaasna isbaara qabiil ma ahan, waa isbaaro maamul waay. Waxaa isbaaro u dhigtay ra-iisul wasaaraha iyo kooxdiisa iyo guddiga doorashooyinka oo maaragtay ayaga laftooda qayb ah. Waxaasoo dhibaata waxaa loo sameynaya waxaad arkaysaa isbaaradii xamar ooli jirtay ee ku nasiibso ku qabsa ku qadimayside iyo anaa taabsaday caqligii noocaas ahaa iyo aragtidii noocaas ahayd ayay isbaaraley waxay la yimaadeen siyaasaddii. Waxa ka socda maanta Soomaaliya runtii oo ra-iisul wasaaruhu uu samaynayo ama guddiga doorashooyinka ay samaynayaan oo hadda kalifayso ama hadda sida muuqata ay doonayaan inay ceel qaalow oo ah xuduud beenaadda dhanka Kenya ah inay rabaan inay yidhaahdaan doorashan ku qabanay. Marka anigu waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed ma ahan reegedo iyo Prime Ministerka iyo Axmed Madobe oo keliya, ma ahan ummadda Soomaaliya intaa way ka badan tahay. Waxaa jirto maamul goboleedyo, waxaa jirto cuqaal, waxaa jirto ugaasyo, waxaa jirto culumo. Sababta dulmiga intaa la eg aan looga hadlaynin ee loo fiirsanayo ee looga aamusan yahay sababtoo aamusku wuxuu keenaa ogolaasho weeyaa la yidhahdo. Aamusku wax haddaad ka aamusto micnaheedu waxaa weeye waad ogolaatay. Ummadda Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, indheergaradka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo ugaasyada Soomaaliyeed inay ka aamusaan dulmi intaa la eg oo ay sidaa ku aqbalaan, anigu waxaan u arkaa waxaan la yidhaahdo disaasterka, waxaan la yidhaahdo masiibo. Masiibada tan waxaan u arkaa inay tahay masiibo weyn oo dulmi weyn oo aan geed loogu soo gaban oo la leeyahay dad deegaan ah ama ummad dhulkooda degan. Wax ma dooran kartaan, annagaa wax idiin doorayno, annagaa idin qasbayno, annagaa waxaan doonno in ka samaynayno. Ummaddii Soomaaliyeedna ay ka aamusan tahay oo iska fiirsanayso, anigu waxaan u arkaa masiibo aad u weyn iyo dulinimo iyo dadnimo xumo iyo damiir xumo aad u weyn oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed camimayso ayaan u arkaa. Wax laga aamusi karana ma ahan, wax loo dulqaadan karana ma ahan. Wax qof damiir leh uu maaragtay ka aamusi karo ama uu fiirsan karana ma ahan waxa Rooble iyo kooxdiisa iyo guddigan burburay ay samaynahayaan iyo Axmedowgood alla socoto inay Kenya ku hayaan Kismaayo, Axmedow iyo Kismaayo oo aan isu socon karin oo dhexdoodu Al-Shabaab haysto. Ninka maamulo inuu isbaaro u dhigto ummaddan uu cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo xaquuqdoodii lagu xadgudbo oo haddana la fiirsado iyadoo la leeyahay waxaan ku xumaynaynaa farmaajo. Arrintaa waxaan u arkaa ummadda Soomaaliyeedna ay ka aamusto, waxaan u arkaa masiibo iyo dabiir xumo aad u weyn oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay dusha ku galiso. Wayahay isla su-aashaasi mudane Cabdi Shire, haddii dad badan ay ku anducunayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xurgufka dhexaysa ayay u laqmadeen reer gedo, maysan ahayn siyaasiyiinta reer gedo oo fara badan gedolka gedo dad badan baa ku nool, maynan ahayn in shirar la qabto oo arrintan lagu golfayo, xamar lagu qabto oo gedo iyo degmooyinkeeda lagu qabto oo beri la iska yeelo waxaa ka dhexeeya haddeebi jirtaba arrintaasi, taasi maynan habboonayn. Faysal waad mahadsantahay. Arrintaasu ma aha madaxweynaha wareedda federaal madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed wey. Arrimaha marka ka dhacaya asaga iyo ra-iisul wasaarihiisa tegeynaa marka koowaad Soomaalida oo ah ninka tuuga ah, markaan usoo noqdo arrimaha hadda dhacay
waxaan rabaa inaan xusuusiyo soo bulshada Soomaaliyeed dadka gedo dadkeedu waa dad jecel dowladnimada iyo wadaniyadda ma ahayn markii koowaad mana ahayn markii labaad oo qaabka hadda loo beegsaday hadda ka hor abwaanadii Soomaaliyeed abwaan ka mid ah ayaa waxa uu yidhi allahu naxariisto abwaan maxamed aadan deer afur waaqo ha israacla diida ha israamsato haddii soomaalinimada la diido sidii aan kala horeyba u naray waxay imaanaysaa in qof walba uu tashado waxaad ogtahay jubbaland 80% waxa weeye waa gedo waxay tagaysaa waxaa soomaalidu ka shaqaynaysa in lagu noqdo marka waxa weeye ciddii markaas iyadu markaas wax ku qaada in la helo jubbaland halyeygeedu waa dadka gedo weeye hubaala caawey inay sii jiri doonin haddii ay baarlamaanka maanta la doortay uu sharciga raaci waayo sida sharciga ku qoran waxay noqonaysaa markaasu qaabkan ay urwaan umaan haysan inay dhacdo oo ay timaado in dadka gedo ay u tashtaan gedo iyo jubbaland oo dhan waxaad og tahay jubbaland markaan ka hadalo 80% waxa weeye waa gedo waxaan og tahay labada gobol ee kale jubbada dhexe iyo jubbada hoose na waad ogtahay 80% bay dadka gedo ka degan yihiin marka ma noqon doonto amxaara taanki ma saaraan doonto kukuyana kuma hayn doonto ninka la yidhaahdo axmed madoobe waxay tagaysaa back to square one in lagu noqdo 91 nimaa shanfuroodlahashantaada kaacin waxba ma qaaday noqonaysaa ereygii ahaa shalay haddaan nahay aqoonyahanada iyo haddii aan nahay dadka qurbajoogta u dhashay gobolka gedo sharcigu shaqayn waayo waxay noqonaysaa weji cusub soomaaliya inay gasho oo hadde qof walba markaa meeshu aadi karo ay noqoto waana hubaa maanta ayay soomaaliya ku dhacday dabin laakiinse waxaan aad ugu kalsoonahay dadka islaamka ee ku nool soomaaliya ee shacabka ah iyo allaha weyn baa awalba badbaadinaya soomaaliya waxaan markaa taas sugaynaa in ilaahay uu garansiiyo baarlamaanka hadda la magacaabay in sharcigu sidoo ugu dhaqmo hadday dhacdo axmed madoobe inuu yidhahdo ceel waa qoqto shir qodobka waan u imanaynaa waxaan intaadan adigu soo gelin injineerkan u yeeraya injineer si aanu usoo gunaanadno maxsuulka ama gundhiga barnaamijka iminka waxaa laga dhawaajinayaa adna aad sheegtay ceel qaalow in lagu qaban la doonayo in lagu qabto doorashada ceel qaalow dadka qaar ma garanayna oo daanta shisheo dhinaca kenya ah haddii arrintaa laysku raaco dhacdo oo reergado sida xuquuqdooda lagu duudsiiyo maxaa aqoonyahankiina iyo siyaasiyiintiina maxaa idiin meel yaalla maxaa idiin qorsha ah bismillah aad baa umahadsan tahay runtii horta waxa la ysku haysto waxaa weeye waa reer gedo waay qofka markii la ysku qabsadana xaqiiqatan cilladda ugu weyn asagay dul saarantahay maxaa yeelay hadduu marka hore dadaali lahaa oo cadkiisa goosan lahaa la yskuma qabsadeen marka dadka gobolka gedo joogo ama gobolka gedo kasoo jeedo waxay ka gaabiyeen marka koowaad kaalintii kaga aadanayd deegaanadooda maxaa yeelay siyaasiyiinta saa la socotaan hadda 20-kii sano u dambeeyey ama 22-kii sano u dambeeyey soomaaliya dowlad unbaa ka jirtay laga soo bilaabo cabdiqaasim baarlamaan baa la dooranahayay gobolkana matalaad buu kulahaa marka baarlamaankaas la dooranahayay ama wasiiro noqonayay ama ra-iisul wasaare noqonayay ama madaxweyne noqonayay ma jirto haba yaraatee wax ay u qabteen gobolka ay kasoo jeedaan ma jirto waxaa kaloo taas sii dheer gobolka waxaa kasoo jeeday maxamed siyaad barre oo 21 sano waddanka maamulayay wax u qabtay ma jirto hase ahaatee maxamed siyaad barre oo haddana gobolka
iyo dowladdii Soomaaliyeed ee jirtay dhibaato badan baa gobolka iyo dadka kasoo gaartay oo dagaallo waaweyn baa lagu soo qaaday iyadoo loo malaynayay gobolka inay barwaaqo taalo oo dhibaato badan iyo dagaalo badan baa kasoo dhacay. Waxaa lagu ciqaabay Itoobiyaanki iyo Tigreegi baa ku ciqaabay, ilaa haddeerna waxaa ciqaabta ku socotaa oo Kenya ayaa ciqaabtaas maanta gobolka ku socda. Maxaan ku dhahdaa matalan Kenya oo kaleeto dadka gobolkaas kasoo jeeda ama qabiilka Mareykanka la yidhaahdo Shufte ka yihiin ayagoo degan Inafi degan ayayna haddana kabaandha goosan karin. Waxaa intaa loogu doorgalay waxaa weeye wadaniyadda iyo in ay gumaysidiid yihiin. Haddaan usoo laabta su-aashaadii ahayd maxaa inkaga qorshaysan, xaqiiqatan cilladda labaad oo ugu weyn waxaa iska leh dadka diyaasbaraha kasoo jeeda gobolka iyo dadka aqoon-yahanada ee kasoo jeeda gobolka ayaga laftoodu waxay sameeyeen tacaddi badan iyo in ayna kaalintooda qaadan. Waxaana arkaysaa in gobolka dad badan oo qurbaha jooga ay kasoo jeedaan, laakiin haddana waxa weeye waxaad u arkaysaa maaragtay inay ay sugayaan dad kale inay shaqadoodii qabtaan. Sidaa darteed annagu waan isku dayaynaa, aniga shaqsiyan iskuulo badan baan ka sameeyey waddanka oo dhowr xaba ah oo kuwo waaweyn kuwo hadda la samaynayo, laakiin dad diyaasbara ah oo isku xiran oo halgamayo oo gobolkoodii iyo deegaankoodi u halgamayo ma jirto. Waxaadna moodaa nin walba inuu keligii asagu nitoxsiga waxa la yidhahda ay ku mashquulsan yihiin. Sidii laysu keeno dadka diyaasbaraha ee gobolka kasoo jeeda waa adag tahay. Sida laysu keeno maaragtay maxaa yeelay waa dad aan u arkin in ay waajib fara badan ka saaran yahay gobolkoodi. In la sugay Soomaali wax ku mamaada in la sugay adigu yaad sugaysaa. Marka gobolku dadka kasoo jeedo lama garanaya cidday sugayaan, ma garanaya masamaday dadka sugayaan, ma gobollo kale oo Soomaalida dadka gobollada kale ee degan inay u yimaadaan oo dhulka u hagaajiyaan oo gobolka u hagaajiyaan miyay rabaan. Waana tan keentay in maanta la ysku qabsado oo maaragtay la dulmo oo maxaan ku idhaahdaa ceel qaalow oo ka tirsan gobolka NFD kuraastoodii la rabo in lagu soo xulo oo sidaa lagu xalaalaysto xamr la geeyo. Wayahay intaanan u yeelin waxaan yar daawanaynaa kilibis yar oo hal mirir ah bal oo falcelinta shacabka reer Gedo aan yar daawano. Gedo hal meel ay Kenya ka haysta waa caalba meesha hadeenana la gelbici kara ma aaminaynin. Waxay ku fashilmeen in Gedana ay ka aaminayeen oo yihiin shaqaale Kenya idin bay fashilmeen oo cadeeyeen cidna waxba uma idibin. Ayaga fashilay xurmada dowladda taariikhdoodii bay fashileen. Markaatina waxay u noqdeen inay ka yimid shaqaynaya masaaka la cadeynaya ayagoo darad maryar u xiraayay ayagoo darad si Soomaali u gudbinayay ayagoo inay badan dhacdiyaan u ahaa fuqanaasana maanta waxa u dambeeyo oo wartoodii ay ku katimeen iyo xeelkii ka dhacay ay ku katimeen Kenya iyo waxba kuma dooran karnay Kenya loo geeyo halkaas waxaan ku eegnay waxa la sheegay ninkay ka karsoonayeen ninkay ka baydayeen halkaas ka dhamaad. Waxaan leenahay guddiga fiisaal la socotaan 22 xubnood wey 3 xubnood baaloo saxiixan inta ka kala wacay garbaani baa la doortay garbaani waxa uu hayo waxa uu soo saaray guddigii heerka qaran oo doorto lagu talagalay waxa uu dokumenti tagan mana ku qasbanin garbaani baa gogo shutaa la garbaani baa la qaal inta aan waasiir aanu waxa uu sheegay ummada Soomaaliyeed ee barnaamijka gudaha la dhaariyay ee ku farxay saaxiib ku dambaynta wiilasha joogay barnaamijka noqdeen ee laga rabo gaddaarada iyo toosnaanta Soomaaliyeed in ay gool kale ugu jirto falaha laga saarayay oo kiin laga yimi iyo cidda ka yimisay in ay ka hadlaan ma doonina hadda ay ka hadlin ayay naftu wada rugaysa maxay yeelay fogaa ay ku dhimato toobada waxa ka dhacay Soomaaliya waan ka nahna waana ka hadalnaa in gobolkan oo qabatay la saaray oo siyaasadda dalka ku sirreysay oo qabatay saartay iyo in la mid ah in aad ku ganacsato Allah umnaatan in gelaal dibaatay maya kuma ka qarnayn. Waxaan la leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka
وهجاك انت كليبسكا انت عشان كوسوف ميرنا ايمي كان وحن ويريا مدونة عبد الشيله قدبك قدام بيو حدي ارنتها دعضو قرشها يوح ميل يدين يالو يباق قدام بيو دريسي سولو بو فشل هذا ما سنتها يرتبك ما لدو شيء اغنو سومالي العترة ورابد دالي دريتيسا اللوتا ما هنا نغو عاوي على علينا سيدا انجينير ادريس ولا لو يري Somalia waxay daawanaysa sida dadka Soomaaliyeed oo ah deegaanka lagu qaybsaday powerka 4.5 ka ah loo duudsinayo in ay san ka qayb gelin dowladnimada Soomaaliya arintaas marka mas'uulkeedu waxay noqonaysaa hadii sidii baaqiga hore diray iyo mid ka hadba aan u direyno baarlamaanka xilligan la daariyay oo ay tahay mas'uuladiisu in uu qabto haddii ay daba marto inaysan cadaaladda ku shaqeyn haddii waxaan maraynayaa nin meel fadhiya ma jiro wixii markaa maxsuul ka yimaada haddii waxay noqon doontaa in maaragtay mas'uuladaas Soomaali ay qaataan baarlamaanka xilligan jira anaguna waxaan nahay dad bilaadan ah oo leh resource ku filan dad aqoon leh oo ku filan ay jiraan oran maayo maanta qaabkaasan samaynaynaa laakiin waxaad ogaataa waa sababta hadda uu u tagi laahayahay ninka sheeganaya inuu hadda xukuma Jubbaland isagoo macal ciidanka ayaan haystaa dhul geeda u geli laahayahay waxaa hubaala waa la isugu imaanaya meesha uu joogo wuxuu shalay ku hadlay inuu yiri anuu dhiig baan u galay halkaas anagu hadda ma oranayn dhiig baan u galay laakiin waxaanu ballan qaadaynaa Jubbaland inay noqoto Jubbaland loo dhan yahay oo bulshada joogtana aanu u fidinay gogol garbahaaray dabcan hoganka Jubbaland uu noqon doono in dadka Jubbaland ay ka tashadaan maaha dadka maaragtay ku yimid xooga taasna waan suura gelinaynaa haddii aan nahay dadka aqoonyahanada iyo qurbajoogta iyo qaybaha kale bulshada ee u dhalatay gobolka Gedo iyo qaybaha kale gobolada Jubbaland dhexe iyo Jubbaland hoose oo ogtahay iban dadkii Jubbaland dhexe iyo Jubbaland hoose oo lahaa nabadoonnada Soomaaliyeed oo iban qabiil walba leh inay caawa xamar ku xiran yihiin marka gogoshu waxay fasantahay Gedo waxaana ka warsugaynaa baarlamaanka hadda la doortay annagoo uga mahad celinayna qaabka ku yimaadeen waa su'aal laakiin hadda maanta ayaga ayaa dastuurka dalka iyo cidda gacanta ku haysa dalka maanta waan ugu hambalyeen inaa doorashada ay hadda maaragtay la doortay annagoo ka maqan saaxadda siyaasadda Soomaaliya laakiin xagala gel wax gunta la galiya ka weyn Gedo haddii ay Soomaali ay goosateen qaabkaas ay noqoto haddii Gedo way tashanaysaa waan ballan qaadaynaa Jubbaland inay ku soo noqoto meel loo dhan yahay oo dadku ay leeyihiin way yahay waan baasataa engineer maxaad ku baaqaysaa gabagabadii dabcan anigu waxaan ku baaqi lahaa marka koowaad ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto waxaan adeeqaa Soomaalinimo in Soomaalinimada la ilaaliyo in midnimada la ilaaliyo in cadaaladda la ilaaliyo abaarahan iyo dhibaatada tan iyo roobka la waayay isdaba jooga waxa uu sabab ah dulmiga aan dhexdeena soo sameeyay gobolka Gedo inuu victim u noqdo ummada Soomaaliyeed in lagu haysto oo maanta lagu ciqaabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa heykalkii dowladnimada ciidan dhisay mushaarki bixinayo wala socotaan dowladii hore ka horeeyay 9 bilood markay ka dhiman tahay
xilliga doorashadooda ayay nin walba kursiga sii qaadan jiray. Hal sano iyo laba bilood iyo ka badan bay yuu hadda marayaa inta waqtigiisii la dhaafay, inta mushaarkii la bixinayaa. Lacagtaas dad bay jeebkooda geli jirtay, dadkii ayaga ahaa ee lacagtaa jeebkooda ku dhici jirtay iyo dadka wax dhisahayaa dagaal ka dhexeeya. Marka ummadda Soomaaliyeed cidda ay la jirsanayso waa inay maaragtay waa in ay cadaysaa, waana in la ogaado. Runtii waxaa jiro xilliga allergiga jiro oo waxaa jiro allergi aad u fara badan. Marka in maaragtay maanta gobolka Gedo waxaa lagu qaybinayaa maxaan ku rahdaa Kenya lagu qaybinayaa xuquuqdoodii dadkii maaragtay doorashadoodii Kenya lagu qabanaya, waxaana lagu ciqaabayaa farmaajo, waxaa lagu sii ciqaabayaa waahraa siyaad waxa ka dhashay oo dowlado u ciqaabayaan. Arrintaa ummadda Soomaaliyeed nama qabato, saxna ma ahan. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, dabadhilifku ha dhinto, ummadda Soomaaliyeedna iyo dadka wadaniyiinta oo waddankooda jecelna ha guulaysaan. Soomaaliya ha xorowdo, Soomaaliya ha israacdo, cadowgu ha dhaco, ha dhinto, ha dhammaadaan kusoo gabagabaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo afmeynaynaa barnaamijkeeni aanu magac darnay Gedo maanta, oo kaga hadlaynay doorashada Soomaaliya iyo xaaladda gobolka Gedo. Akhyaarta waxaanu leenahay guuleysta.